لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 73-aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 74 ee suuratu Nisaa. Waxaan casharkii hore dhammaadkiisa uga soo hadalnay inuu Ilaahay yiri muuminiintii, waxaa idinku dhex jira dad muuminiinta wahsi gelinaya ama ayagu naftooda wahsanayo jihaadkii ka wahsanaya. Haddii aad guuldaraysataanna leh, ilaahay ayaa ii gargaaray oo maana raacin. Haddaad guulaysataanna leh, alla hoogaya maxaan uga mid noqon waayay si aan u liibaano oo qaniimadaasi waxaas wax uga helo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli muuminiinta wuxuu kusii dhiiri gelinayaa inay isdifaacaan oo jihaadkii fii sabiilillaahi ay la yimaadaan. Falyuqaatil, ha dagaalameenu yiri ilaahay, fii sabiilillaahi, ilaahay wadadiisii iyo jihaadkii xaqa ahaa iyo diinkoo la kor yeelo ha ku dagaalameen. Alladiina, kuwii ha dagaalameen, yashruuna gadanaya, yashruuna iibinaya, alxayaata noloshii addunyaa dhoweed iibinaya, bilaakhirati aakhiradiina ku iibsanaya oo aakhiradii qaadanaya. Waman yuqaatil, qofkii dagaalama, fii sabiilillaahi, ilaahay wadadiisa ku dagaalama, oo fayuqtal, la dilo, aw yaqlib, ama adkaada, fasawfa nu'tiihi, ruuxaas waan sii doonaa ajran, ajar ajarkaasoo cadiima weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa muuminiinta in ay waajib tahay inay isdifaacaan dhulkooda aan laga qaadan, diintooda aan laga fasahaadin, laakiin dagaalkoodu wuxuu dagaalada kale uga duwan yahay iyo isdifaaca kale ee adduunku uu sameeyo. Ayaga waxay u niyeysanayaan ilaahay dartiis iyo xaqa inay kor yeelaan, qabyaalad uma niyeysanayaan, geesinimo uma niyeysanayaan, istustus uma niyeysanayaan. dagaal kasta oo aan ahayn ilaahay dartiis wuxuu rabab ha ahaadee qofkii ku dhinta qof ahlu naar ayuu noqonayaa. Marka kuwa oo noloshii dhoweed inta iska iibiyey aakhiradii qaatay, kuwaas ilaahay wadadiisa ha ku dagaalameen ayaa ilaahay leeyahay. Haddaba ballanqaadka u haystaa maxay tahay? Qofkii jihaad ku dhinta xaq ah waxa weeye ee la dilo ama maaragtay adkaado guulaystaahay, waxaan sii doonaa ajar weyn. Xadiidkii saxiixa ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waqti uu yiri ilaahay wuxuu leeyahay, qofkii baxa oo u baxa jihaad aniga uu macnaha wadadayda kaliya ku baxa iyadoo wax kale aysan bixinayn, iyo rumayn uu i rumaynayo iyo rusushayda uu rumaynaya, haddii uu dhintana janno inuu leeyahay, haddii uu soo laabtana inuu la soo laabanayo ajar iyo qaniimo. Marka jihaadku laakiin waxaa shardiya inuu jihaadkii xaq ahaa yahay oo cadowgii islaamka lala dagaalamayay niyadiisuna ay ahayd liiclaa'i kalimatillaah. Laakiin wax allaala wixii ka soo hara dadka islaamka laynaya oo magac diineed ku dilaya iyo magaca qabyaaladda waxa ku dagaalamaya iyo ururo kale wixii ku dagaalamaya, kuwaasoo dhan jihaad ma noqonayaan. Falyuqaatil, ha dagaalameen, fii sabiilillaahi, ilaahay wadadiisa ha ku dagaalameen. Alladiina, kuwii yashruuna iibsanaya, iibinaya, alxayaata noloshii iibinaya, yashruuna macnaa yabiicuuna weeye, iibinaya, alxayaata noloshii addunyaa dhoweed, bilaakhirati aakhira, kuwa kusoo iibsanaya oo aakhirada soo qaadanaya oo aakhirada doonaya. Waman yuqaatil, qofkii dagaalama, fii sabiilillaahi, ilaahay wadadiisa ku dagaalama, oo fayuqtal, la dilo, markaas jihaadkii ku dhinta, aw yaqlib, ama adkaado guuleysto cadowgii ka adkaada, fasawfa nu'tiihi, waan sii doonaahu ilaahay leeyahay ajran, ajar ajarkaasoo cadiima weyn. Hadduu dhintana shahaadu ku dhinto, jihaadkii xaqa ku dhinto, waa ahlu janno. Haddii uu maaragtay uu guulaystana oo isagoo nool soo laabtana, ajar iyo wuxuu la soo laabtay ilaahay ridihiisa isagoo gaaray. Wamaa lakum, maxaa idinku dhaco, laa tuqaatiluuna, aadnan u dagaalamayn, fii sabiilillaahi, ilaahay wadadiisa aadnan ugu dagaalamayn, iyo walmustadcafiina, kuwii la daciifsanaya lasoo badbaadintooda maxaad ugu dagaalami la'dihin, oo min alrijaali, raggi, iyo wannisaa'i, dumarkiya, iyo walwildaani, carruurihii, yaquuluuna, alladiina, kuwaasoo yaquuluuna leh, rabbanaa, ilaaheenniyow, akhrijnaa, na soo saar, min haadihi, tan naga bixi, akhrijnaa, na bixi, min haadihi, tan naga bixi, alqaryati, tuulada ah,
الظالم الظلم أوسم يا أهل هذا كذي واجعل لنا إله نويا الملة دونك أدي أكتا دوليا مدولي أهو أموره أنه استاغا واجعل لنا إله نويا الملة دونك أدي أكتا نصيرا مدهيليا إله نويا إلهي سبحانه وتعالى مؤمنين توحوا إليه هاي محاد الدقال لم يلأدهين والدقال كينو دقال إلهي درتي سوء النقلاء هاي أو وضد إلهي أقول دقال لم يلأدهين يمد كلا dadkii masaakiinta ahaa ee Makka ku haray ee kufaar quraysh ay cabeedsanayeen ay gubeynsanayeen oo u xog sheeganayeen ee rag iyo dumar iyo caruur bale sidii ay u soo badbaadi lahaydeen maxaad ugu dagaalamay la adeheen ilaahay kuwaas masaakiinta waa kuwa leh ilaahay oo magaaladan dulmiga ehelkeedu uu sameeyay naga saar qaryadan waa Makka weeye magaaladii Nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam laga saaray ee waliba ahalkeedu ay dulmiga sameeyeen oo kufriga ay dulmiga ku sameeyeen waa kufri daad zalimi ahluha kufriga ay sameeyeen weey ahalkeedu dulmiga ay sameeyeen oo kufri la yimaadeen maxay ila in shirka la dulmun azim weey marka aan ilaahu agtaadana naga sii wali mid oo arimahan oo istaaga agtaadana naga sii mid oo noo heeliya ay ilaayeen waxa ragas waxa kamid ah abdullah ibn abbas waati uu yiri anigoo yar iyo hooyadayba waxaan ka mid ahayn kuwii maaragtay la daciifsanayay hooyadayna dumarkay ka mid ahayd aniguna ragga waa dadkii nabigu u duceeyay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii bukhariga ahaa allahumma anjil walid ibn alwalid wa salamata ibn hisham iyo uu nabigu lahaa iyo kuwii mustadcafiinta ahaa ee maaragtay muuminiinta ahaa ilaahu badbaadi walid ibn walid iyo salama ibn hisham iyo kuwii la daciifsanayay ilaahu badbaadi dadkii nabigu u lahaa weeye ilaahay marka faraj u bixiyo ducadoodii ilaahay waa aqbalo qayb way ka soo haajireen qaybna ayagoo meeshii jooga ayaa nabigu kaleeyhi salaatu wasalaam Makka u qabsaday nabiguna wuxuu u magacaabay nin saxaabiya kaas ayaa u kala heeliyo ninkii la dulminayay u heeliyay ogana heeliyay kii wax dulminayay wama lakum mahaydin ku dhaco la tuqaatiluna aadna u dagaalameen fi sabiilillaahi ilaahay wadadii samxaad ugu dagaalamay la adeen iyo wal mustadcafeena kuwii la daciifsanayay oo loo xoog sheeganayay la soo fakintooda iyo la soo badbaadintooda maxaa ugu dagaalami la adeen oo min arrijaali ragge iyo wanisaa'i dumarkiya iyo wal wildaani caruurihi alladiina kuwaasoo yaquuluuna li rabbanaa ilaaheeniyow akhrijnaa na soo bixi na bixi oo nasaar min haadihi tan naga bixi alqaryati ee tuulada ah aldaalimi ahluhaa dadkeedu ay dulmiga sameeyeenoo tuuladaasi waa Makka dadkeeduna dulmiye sameeyeenoo kufriyay dulmi ku sameeyeen inna shirka la dulmun cadiim shirkugu waa dulmi weyn weeye ilaahay ayay u shariig yeeleen waajcal lanaa ilaahu noo yal milla dunka adiga agtaada weliyan mid weli ahoo arrimaheenna u istaaga oo dad wanaagsan oo na maamula waajcal lanaa ilaahu noo yal milla dunka adiga agtaada nasiiran mid heeliya ilaahayna waa u yeelo nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa uu ilaahay u yeelay oo ka qaaday dhibkii iyo dhibaatadii haysatay alladiina kuwii aamanu alla rumeeya yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiilillaahi ilaahay wadadiisa ku dagaalamayaan walladiina kuwii kafaruu gaaloobana yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili taaguuti shaydaanki wadadiisa ku dagaalamayaan faqaatiluu dagaalama awliyaa ash-shaytaani shaydaankii ciidamadiisa iyo saaxiibadiisa la dagaalama inna kayda shaytaani shaydaanka hagardaamadiisa iyo khiyaanadiisu kaana wuxuu ahaaday daciifan mid taagdaran ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa ta'aala dadkii waa laba qayb waa muuminiin iyo gaalo muuminiintu markay dagaalamayaan waxay ku dagaalamayaan ilaahay wadadiisii diinta inay u heeliyaan kalimada ilaahayna kor noqoto gaaladuna waxay ku dagaalamayaan wadadii shaydaan shaydaan ayay raali gelinayaan shaydaan ayay u heelinayaan ilaahay wuxuu leeyahay marka dagaalamo shaydaanka ciidamadiisa iyo kuwa garabka la safan oo wadadii shaydaanka iyo gaalada la dagaalama ilaahay leeyahay hana ka cabsanina maxay yeelay shaydaan hagardaamadiisu waa wax iska liidata maxay yeelay shaydaanka dhib kasta iyo shirqool kasta wado markii la barbar dhigo ilaahay awoodiisa iyo sida khiyaamadiisa ay muuminiinta u dhigay oo ilaahay ugu ceelinayo wixiisu waxba kama jiraan awoodna male marka u fiirso ilaahay shaydaanka wuxuu ku sheegay khiyaanadiisa daciif dumarka toodina wuxuu ku sheegay mid oo maaragtay weyn
marka macnaheedu ma ahan dumarku inay ka hagardaamo iyo khiyaamo badan yihiin shaydaan ee macnaha waxa weeye markaas waxa laga hadlayay dumarka hagardaamadooda iyo khiyaanadooda markii la barbar dhiga tan ragga ay toodu ka sarraysa oo ka xoog badan tahay shaydaankana hagardaamadiisa markii la barbar dhigo ilaahay sida uu asaga ula dhaqmayo tiisu waxba ma ahan marka marna dumarka iyo ragga la isbarbar dhigayay marna tan ilaahay iyo shaydaan tiisi marka tan ilaahay wax ka sarrayda ee macnaheedu ma ahan dumarkii in oo ay ka shar badan yihiin ama ka khiyaano badan yihiin shaydaan alam tara miyaada ark aan alladiina kuwii dhe alladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiilillaahi ilaahay waddadiisay ku dagaalamayaan jihaadka xaqaha ayay ku dagaalamayaan walladiina kuwii kafaruu gaaloobana yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili taaquuti shaydaankii waddadiisay ku dagaalamayaanoo shaydaanay raalli gelinayaan haa maxayla shaydaana waxaan xun ku kalifay faqaatiluu dagaalama muuminiintiiyay awliyaa ashaydaani shaydaanka saaxiibadiisa iyo ciidamadiisa iyo gaalada la jirta la dagaalama ina kayda shaydaani shaydaanka hagardaamadiisu kaana wuxuu ahaday daciifan mid taag daran ma ahan wax laga cabsado waa liidataa maxaa yeele wax kastuu shirqoolaba ilaahay subxaanahu watacaala ayaa muuminiinta u helinaya alam tara miyaada arkayn xabiibka maxamedahow ila alladiina kuwii miyaada arkaynoo la yaabayn qiila la yidhi lahum ayaga loo yidhi kufuu reeba aydiyakum gacnihiina reeba oo joojiya wa aqiimuu ooga asalaata salaadiina ooga wa aatuu bixiya azakaata zakadiina bixiya falamaa kutiba markii la waajib yeelay calayhim korkooda alqitaalu dagaalkii markii lagu waajib yeelay idaa fariiqun isla durbadiiba koox oo minhum ayaga ka mid a yakhshawna way baqayaan annaasa dadka ayay ka baqayaan oo ka cabsanayaan ka khashyati illaahi alla laga baqidiisoo kale aw ashadda ama kaba daranba khashyatan xagga cabsida wa qaaluu waxayna yidhaahdeen rabbanaa ilaaheenniyow lima maxeebaad katabta ugu waajib yeeshay calaynaa korkeenna alqitaala dagaalkii lowlaa akhartanaa ilaahayow maxaad noo dib dhigi weydoo noogu kaadi weyday ilaa ajalin waqti laga gaaro ajalkaasoo qariibin dhow qul waxaad tiraa xabiibka maxamedahow mataacu dunyaa adduunyadii raaxadeedii qaliilun waa wax yar waalaakhiratu aakhiradii ayaana khayrun wanaagsan liman ruux u wanaagsan ittaqaa alla ka cabsaday walaa tudlamuuna adinkana laydinma dulmi doono fatiilan timirti xubkeedii wax la eg laynkama dulmi doono ilaahay subxaanahu watacaala meeshan wuxuu nooga sheegayaa muuminiinta qayb ka mida markii maka la joogay ee dagaalka iyo jihaadka aan weli la amrin ee jihaadka weli aan la bannayn ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku lahaayeen rasuulkii ilaahayow annaga miyaa xaq ku taagan mase gaalada nebigu markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam annaga xaq ku taagan waxay lahayn aan la dagaalanno oo iska celinno oo ku jihaadno markaas ayaan nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam weli dagaalna lama amrina u kaadiya ilaahay marka wuxuu leeyahay gacnihiina dagaalka ka joojiya salaadii tukada salaad shuruuddeedii iyo maaragtay arkaanteedii iyo dahaaradeedii wuxuu dhan isku dhammaystiran yihiin ooga salaadii zakadiina dadkii loogu talagalay siiya cibaadada noocaas ee cibaadaysta weli jihad laydinma amrine sidaas ayaa lalahaa oo loo celcelinayay markii dagaalkii la waajib yeelay ee madiine inta la yimid nebiga loo amray calayhi salaatu wasalaam la amray inuu iska celiyo gaaladii oo la jihaado isla markiiba qayb muuminiintii ka mid a oo ah weliba kuwii lahaa ma dagaalanno ayaa cabsanaya oo gaaladii ka cabsanaya dilka iyo waxyaalaha soo gaarayay ka baqeen sida ilaahay cadaabkiisa ay uga baqaan oo kale ama kaba sii daranba haa sida si ka sii daranba cabsi ka sii daran ayay la yimaadeen waxayna yidhaahdeen ayagoo cabsidoodii muujinaya rabbigeenow maxaad dagaalka noogu waajib yeeshay halkii shalay ay ka codsanayeen oo lahaayeen ilaahayow dagaalka maaragtay aan galno oo aan iska celinno ay waxay leeyen ilaahow maxaad noogu waajib yeeshay oo ilaahow maxaa noogu kaadi weyday ilaa waqti dhowoo intii annagu aan iska dhimanno ee aan nala dilin si gaaladu aysan noogu farxin haa ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyay nebiga waxaa ku tidhaahdaa adduunyada raaxadeeda iyo waxaan aa ku raaxaysanay saan oo dhan iyo noloshaan adduunyo waa wax yar waxa weeye aakhiradii iyo jannadii oo haddaad shahiidaan hadda ayaa wanaagsan oo khayr badanoo qofkii alla ka baqaya kaas ayaa u wanaagsan
midda kale haddii aad waddadii xaqa ku dhimataan ee aad shahiidaan oo aad jihaadaan ama aad noolaataanba inta soo jihaadaanna laydinma dulmi doono ajarkiinnii wax yar oo xataa lafta timirta xuubkeeda ah laynkama dulmi doono wax allaala waxaad mudataan waa laydin siinayaa ilaahayna waa ugu sii kordhinaya marka dadku marka hore ee aan runta la gaarin waxa weeye waa ay degdeg badan yihiin waxaasan samayn lahaa waxaa laga yaabaa qofka bakhiilka oo dadka ugu bakhiilsan ramadaanka haddii marti u timaado inuu leeyahay haddii aan soon uuusan jiri lahayn waxa weeye hadda waa laydin loogi lahaa laakiin markii runta ay tagto hawshii waqtigeedii la gaaro dad yar ayaa ka rumay kara marka aayaddu hadda waxay la hadlaysaa cid kasta oo markii jaanisku uu safurnayn ismuujisa markii runta la gaarana dib u gurata ilaahay wuxuu leeyay alam tara miyaada arkayn xabiibka moxamedho oo la yaabayn ilaladiina kuwii qiila la yidhi lahum ayaga kufuu reeba aydiyakum gacnihiina joojiya dagaal ka reeba dhiig hadaadanina hadda dagaal laydinlama amrin maxay tahay cibaadada hadda laydin amray waatan wa aqiimuu ooga asalaata salaadii ooga salaada oogideedu waa salaad shuruudii arkaantiiyo wixii oo dhan leh waa foorfoorsada ilaahay nagama yeelayo salaad sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam salluu kamaa ra'aytumuni usalli ayaana laka rabaa wa aatuu bixiya azakaata zakadiina dhiibo dadkii mudnaa oo mustaxiqiinta ahaa siiya wixii zakadu ku baxaysana dhiibe falamaa kutiba markii la waajib yeelay calayhim korkooda alqitaalu dagaalkii oo ilaahay dagaalkii farad yeelay idaa waqtigaas fariiqun qayb isla durbadiiba oo minhum ayaga ka mid ah qayb ayagii ka mid a isla durbadaas yakhshawna kuwa baqaya weeye annaasa dadkii gaalada ahaa ayay ka baqayaan gaaladii ayay ka cabsanayaan ka khashyati illaahi macnaha gaaladii ka cabsanayaanoo dilkooda iyo dhaawaca ay u geysanayaan iyo waxaasay ka cabsadeen ka khashyati illaahi ilaahay laga baqidiisoo kale sida ay alla uga baqaan cadaabkiisa oo kale ay uga cabsadeen aw ashadda xaal uu yahay mid kasii daran cabsigaasi xaal iyo mid ka daran khashyatan cabsida ama maaragtay aw ashadda si ka daranba khashyatan cabsida siday ilaahay cadaabkiisa uga baqayaan si kasii daranayba u cabsanayeen taasaa ilaahay subxaanahu wa tacaala leh weliba cabsida kaliya kuma gaabsana sidaana waa yidhaahdeenoo waqaaluu waxayna yidhaahdeen rabbanaa ilaaheenniyow lima maxeebaa katabta u waajib yeeshay calaynaa korkeenna alqitaala dagaalkii maxaa u waajib yeeshay ilaahu maxaa dagaalka dusha nooga saartay waayahay oo waa dagaalkii shalay laga celinayay ee lalahaa weli nalama amrin jihaada u kaadiya kii ayay maanta waxay leeyihiin ilaahu maxaa noogu waajib yeeshay waayahay lowlaa akhartanaa ilaahay oo maxaa noo dib dhigi weysay ilaa ajalin waqti laga gaaro ajalkaasoo qariibin dhow xoogaa maxaa noogu kaadi weysoo intii annagu aan iska dhimanno ee aan nala dilinoo si gaaladu aysan noogu farxin qul waxaa tiraa xabiibka moxamedahow mataacu dunyaa adduunyadii raaxadeedii waxa aad ku raaxaysanaysaan oo aad ku macaansanaysaan qaliilun wax yar weeye oo hadda dhammaanayo laga tegayo waxa weeye waa qof hoteel shan beri degan weeye ama maaragtay meel yar shan beri jooga kabacdina ka guuraya wal aakhiratu aakhiradii iyo jannadii ayaa khayru wanaagsan liman ruux u wanaagsan ittaqaa alla ka baqay qofka alla ka cabsaday amarkiisa qaatay jihaadkii galay qofkaas waddadii jannada jannadii iyo halkaas aakhiro ayaa u fiican walaa tudlamuuna laydinmana dulmi doono fatiilan laf timireed xuubkeed xuubka yar ee lafta timirta saaran wax la-eg laydinkama dulmi doono acmaashii iyo wanaaggii alla timaadeen waxba laydinma seejinayo kulligeed xasanaadka la timaadeen waa laydin siinayaa ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan kale wuxuu noogu sheegayaa meel allaala meeshay joogaanba dhimashadu inay haleelayso xataa haddii ay dhufaysyada adduunka ugu adag galaan marka maxaa laga cabsanayaaba haa ilaahay wuxuu leeyay aynamaa takuunuu meel allaala meesha ahaatiinba yudrikkum waxaa idin haleelaya almowtu dhimashihii walow kuntum aaba ahaatiin fii buruujin dhufaysyo mushayadatin la adkeeyey wa in tusibhum haddii ay ayaga haleesho xasanatun wanaag yaquuluu waxay leeyihiin haadihi tani
من عند الله الله أكتيس أي كاهاتي وإن تصيبهم هذه أي تابة سيئة حمينة يقولوا وحي لين هذه التاني من عندك أدي أكتاضي كاهاتي النبي محمد قل وحا ترى حبيبك محمد هو كل دمان أو متكستو حمي حسنة انتبع وناقي يخير با من عند الله إلهي أكتيس أي كاهاتين إلهي بالله بضب أبو ري فما لهؤلاء محا السقنا ذي كواس القوم أعددك أهو قالد أما ما ركت يهودي منافقين تي ولا يكادون أي سنسيقين يفقهون إني فهميان حديثا وحوره إلهي سبحانه وتعالى وحو نوشيق يا قفكم ميل الله لماشي أوتاقو هدي أوربا بدو فيسيد وقوعدة قدون كهقلو عرك هجر ولك هجوغ قفكم ميل أكبت بادايو أولي ما شاء أغبح سكراهي إني سنجرين قبي أهمبا هدي أربتين بدو فيسي أدادق قلو ليه إلهي موت كوا كي إذين يمادة مركز دقالك هكبغي النووي مدك الآيات دا دحدي دوحا كالولا دبادي نمانك يهود داها أمام منافقين تي أيا مركي أي خير هلان يواناك وحي لهين إلهي بان نسيي وخير كاسي روب كي يبرواغدي مركي هلان إلهي بان نسيي ليهين لكن مركي أبار إيو لباتا أي كوت مادو وحي لهين نبي عليه الصلاة والسلام أديغا لباتا دا دوية راعتان كوراعنا وية أديغا بيتي حمادا دوية باسكاغا وية وحاس إليهين إلهي وحو إليها أسوى النبي الدفاعي عليه الصلاة والسلام خيرك إيا شرطبا إلهي أسقى أبو ري لبضى بحقي سيكي مادان لكن خيرك إلهي قفك وحوي وكو إحسان يتفضل كسيا شرطسه قفك مرك أو شقيسته أو سبب أنغضى كليه كدعاه إلهي مرك وحو إليه محاق كدعاه نمان كاس أيسو حبق فهمين ما أنتوضن يوالله سو شيقايا خيرك إيا شرطي كون كان إنو إلهي ملكي سيا الدون كدن بإسكالي هاي نبي محمد إنو سأساقو وحبكو لهين أساق إن رسول الله صدر أويها كالي وحكستوا الوشيك أينما تكونوا ميلكستوا آتيهم بيدرككم يدرككم وحايدن هلالي الموت لمشيه ميلكستوا جوكتان وآيها ولو كنتم آباء هاتين في بروج لفيسيو مشيدة لكري يالي أولا أتكي لفيسي در در أولا أتكي أولا تاقي هدي حتى أكو جرتان موتكو كي إذن هلالوي مركا آيادو يقين تي نوكر لنا إساها قفكو إنو سن ميلنا لما شو قبت بادي كارين داوعو قبت بادي كارين لب أوسو قبت بادي كارين داف أوسو كان سكارين وحوي وحي إلهي قدراهي كوي دعوي انتاس واركيد والعدي هل كان واطن نمانكي نبيق أفلقا دي عليه الصلاة والسلام وإن تصيبهم أيقا هدي أي تابطو حسنة وناك ويهودي أمام منافقين تي يقولوا وحي إليهن هذه تاني من عند الله إلهي أكتيس أي كأهات إلهي بان نسي حسنة روبك يبرواغد إلهي بان نسي إليهن وإن تصيبهم هدي أي تابطو مصيبة لبات هدي تابطو أبار يوحيالك لا كدعي لا يقولوا وحي إليهن هذه تان أو لبات هدا من عندك أديك أكتا دي كأهات النبي محمد وأديك بتحمد هذا والراعدان كراعني دين تادا آنقلني دينتي او ابياشي ان كان تغنى وحاسه كو اندعونيا قول وحا ترى حبيبك محمد هو كل مد كاستا او حسنادي اي سيئادي وناغي اي خيركي وناغي اي شرطي لبدوبا من عند الله اله اكتيس كا هادن الهي با ابو ري لبدبا ها لبد الهي با ابو ري فما لهؤلاء محاكو اسقنادي القوم ددك غالا قومك اهو غالداس او لا يفقهون اي لا يكادون اي سنسجين يفقهون إني فهمان حديثا هذل محايل لفهم لأيهم حبا محاكو دعين منكاس أو أي حبض لفهم لأيهم ما أصابك وحيكو هلال النبي محمد أما ما رتقف كستو قف كستو وحيكو قدعة ومن حسنة وناقة فمن الله إلي حقي سكا هذا وحيكو قدعة وناقة إلهي باكسي فضل كيسة إحسان كيسة أيو كوكسي ما هان إنا تكولا دهي أما أدمضنتهي غصب إلهي كوتهي ما هان فضل جزء إحسان كزكوسي وما أصابك وحيك هلالك وطابتنا ومن سيئة حمي أهنا لباتو أبار عذر ويا وحكلا وحيك قدعة فمن نفسك النفط هذا كهذا وحيك قدعة أنا أدي النفط هذا كهاتو آداب أهان وحي خيرنا إله بلوتيريا وحي شرنا النفط هذا لوتيريا ومعنيه دو حوي أدي قاس شقيستي ها هدي أي إن كل عظم مصيبة فبما كسبت أيديكم سوى إلهي مدهن يعني واحد شقي ستين وإلهي إسكاقا كاريد مهاية دب
adiga dambi markaa gashid, macaasi markaa gashid, ayaa maaragtay ilaahay uu kugu ridayaa waxaas. Marka wixii ma asaabaka wixii ku taabto min xasanatin wanaaga fa min allaahi, alla xaggiisay ka ahaadeen. Wamaa asaabaka wixii ku taabtay oo min sayi'atin xumi ah fa min nafsika, naftaaday ka ahaadeen. Hadda hore waxaan usoo niray kullun min cindillaah, haddana waxa weeye midna ilaahan u tiirina midna nafteena waasee. macnaheed waxa weeye isma diidayaano. Tii hore waxa weeye khayrka iyo shartaba labadaba ilaahay abuuray, labadaba ilaahay keenay. ee nebi maxamed sharta ma keenay khayrkana ilaahay, laakiin tan waxa weeye khayrka iyo shartaba weli ilaahay baa iska leh, xag allayna ka yimaadeen. laakiin khayrka ilaahay fadligiisa iyo wanaagiisa iyo ixsaankiisa kugu siiyo adigoon mudan. sharta laakiin ilaahay kuguma ridayo adigoon mudane, adigaa shaqaysto markaa dembi gashid ayaa shartan ku dhacday, adigaa sabab u noqday. wa arsalnaaka, waana ku dirnay nebi maxamedow, linnaasi dadkii ayaan kuu soo dirnay, rasuulan xaalataykii rasuula, oo adiga waxaan kuu soo darnay inaad dadka risaalada gaarsiidid, inaad xaqa gaarsiidid ayaan kuu soo dirnay. sharna ma la timaadid, khayr waxaan ahayn ba lama timaadid, diinta ayaa dadka u sheegaysaa, rasuul adoo ahaan kuu soo dirnay ilaahay ilaah subxaana wa tacaala. dadkii aan kuu soo dirnay adigoo rasuula, wakafaa billaahi, ilaahay ayaana ku filan, shahiidan mid daalacanaya oo acmaashooda la socda oo wax allaala wax ay samaynayaan ilaahay waa og yahay. qofkii khayr mudan khayrkii ilaahay siiyey, kii shar mudan shartiyaa lagu riday. adiga laftigaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay baa kula socda, maaragtay inaad xaqii gaarsiiday waa la og yahay. khayr kaliya inaad la timid oo aada shar la imaan ilaahay waa ku ogyahay. man yutici rasuula, rasuulka qofkii adeeca, faqad adaaca allaaha, ilaahay buu adeecay. waman tawallaa, qofkii jeestana, famaa arsalnaaka, nebi maxamedow kumaanan soo dirin calayhim ayaga korkooda xafiidan xaalata kii xifdinaya oo ilaalinaya. ilaahay wuxuu leeyahay qofkii nebiga adeeca ilaahay buu adeeca, oo daacada alle iyo daacada rasuulku ma kala haraan, salaadii zakadu ma kala haraan, daacada alle iyo daacada rasuulku ma kala haraan, ilaahay oo la caabudo iyo birrul waalidaynkuna ma kala haraan. marka qofkii rasuulka adeeca alla adeecay, qofna ma dhihi karo anigu ilaahay baa adeecay, adigana kuma rumaynayo, qofna ma dhihi karo, lagama yeelayo. midda kale, qofkii jeesta ee adiga ku adeeci waayaahay, annaga hawshiisu noo taalla, maxaa yeelay adiga kumaana soo dirin inaad ilaalisid oo acmaashooda la socotid, annaga ayaa shuhada ka ah, annagaa la socona ku abaalmarinayna ilaahay. man yutici rasuula, rasuulka qofkii adeeca, faqad ataaca allaaha, ilaahay buu adeeca. waman tawallaa, qofkii jeestana, famaa arsalnaaka, adiga kumaana soo dirin nebi maxamedow xafiidan xaalata kii ilaalinaya calayhim korkood, oo adoo acmaashooda ilaalinaya, kor meeraya, la soconaya, qulubtooda daalacanaya, laguma soo dirin. adiga waxaa lagu soo diray inaad xaqa gaarsiidid. intaas ayaan casharkeena ku joojinaynaa. wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.